وزارد قرشينتا مالغشيغا إي هورمارينتا دقالها حكومة دا فدرالكا سوماليا هيا مقالاد مقدشو قبطي حفلة دا دهفوركا وربحنت ديبوهيجيستا مددا دا حيا قرشا هورمارينتا قرنكا سقالاد مناسبة دا لغو دهفوري إي وربحنت ديبوهيجيستا مددا دا حيا قرشا هورمارينتا قرنكا سقالاد وايكاسو قيب غلين قار كان بدا قولها وزيرادا دالكا مدحكا سعوتي هيا دها عالميغا هيا سوماليا كتاقرا دقالها وزيركا سعودي دولت قبلد يدا عيا واحد دافوري رزل وزارك حقين كدالكا صالح أحمد جامع دين عارفين مركينو كبحنا شبابنا اسكسارنا اي شق انو تالا شق داسنا قرشها قراكيك بلاب ميسا مركا اي ربوتكو وين صوب بحبين دودة هيا فرسامة دقلينا وحن ربائنا بغاديو ورنهانتي آد او بغاديو وزيرك قرشين تا إيه بحدا أرمها قرشين تا كشقيس إلا هير فدرال إيه هولو دين ندا تعب فربادن باقلي بلال القرية بلال الدراسين صحيب بدين باش عالم كاي أرمها دولو النبادة نقع عوينا آد بان وقم هاد علينينا لكن وحا قفكو عاويماد إلهي بو كسوغي مركا اللبادن إستاقا إسكسوغي إنتا كالي آدم او حوقبتا وكبد dad islaamayn inuu nahay ilaahayna way noo gurmanayay laakiin shaqadu Soomaali bay u taala ama qurbaha joogan ama halkana joogan waxaynu isu geeyna fahamkeenna iyo garashadeena iyo awoodeena dadkeena iyo dalkeena waynu samata bixineyna agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamed shire iyo agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta halka waara saara abdii maxamed oo ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyay ujeedka xafladda iyagoona madasha ku soo bandhigay qorshaha warbixinta dib u eegista qorshaha horumarinta qaranka sagaalad qorshaha horumarinta qaran ee sagaalad ee qorshahani waa qorshaha qaranka ee ay dawladdu mar walba ay ku hool gasho ama ay ku dhaqanto hawsha soo adoogtiin tirirka ay ka kooban tahay waqtiga awadeed ayaan waxba inaan soo koobo hadalka ma rab inaan si dheereeyo ee mudane resolution mudaneyal ee ilaahay fadligi hawsha weyno soo dhamaatay shareeto ayaan waxaan qabanay een ansixiti een dibuugista qorshahan MTR ka een alxamdulillaah si fiican bay noogu dhamaatay een hawshan markaan muddo wadnay een waxa ka soo qayb galay oo een qayb liba xil ka qaatay dhamaan hay'adaha dawladda een hay'adaha dawlad goboleedyada een civil society ga intaayodan iyo waliba international partners ka oo anigaana ka war ee ka tala gelinay in la hirgeliyo barnaamijyo tababar oo shacabka loogu soo bandhigayo mabaadiida ujeedooyinka aasaaska qorshaha qaranka sagaalad qorshaha qaranka sagaalad in laga wacyigeliyo dadweynaha si ay u fahmaan waxa uu yahay iyo meesha uu marayo in la xaqiijiyo in dib u eegis lagu sameeyo qaybahiisa qorshaha qaranka sagaalad ee waxtarka u leh xaaladaha soo kordhay in la sameeyo qiimeyn dhaqaale oo wax ku ool ah si loo ogaado qarashka loo baahan yahay si loo fuliyo qorshaha qaranka ma qorshaha qaranka costing u baahan yahay qaar ka mid ah wasiiradii ka soo qayb galay xafladda daafurka warbixinta dib u eegista qorshaha horumarinta qaranka sagaalad oo ka hadlay madasha ayaa ku aamanay wasaaradda qorsheynta hawlaha baaxadda leh oo ay u hayaan qaranka umalayna hadda shirka maanta halka uu joogo inuu yahay mid ka 89aad oo naga casuumi hadaan ay dawlad goboleedda Soomaaliya waan farxad ay noo tahay si dhowna waan uga shaqeynaa waxaan rajaynayaa insha Allah in NDB 9 kan inta hadda jaranjiga ay shaqtay Zahra inuu insha Allah asna dhamaan doono ka dawlad ahaan dawlad goboleedna waxay balan qaadayaan inay dawlad federaalka la shaqeyso si dhowna aan uga shaqeyno si hadda uga shaqeyno si fiican uga shaqeyno si loo mar dhaliyo een alignment igana aad caqabad u aha in la helo in isteediyada lagu align gareey programyadooda kan oo NDB 9 ka hay'adahana lagu align gareey programyadooda NDB 9 ka hadda fahamkaas waxa mooda inuu in si hagaagayo markuu wasaaradda qorsheynta waa mahsan tahay een dadaalkii juhdiga ay gelisay waxaan rajaynayaa in qorshaha qaranka 10aad uu noqon doono mid Soomaali ay leedahay oona lagu xusi doona in priority-da wadanka ahmiid u leh wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamuud abdiraxmaan beenabeene oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa kaga mahadceliyay mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda daafurka warbixinta dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalada isagoona sheegay in dawladda Soomaaliya dabyaaqada sanadkan laga cafin doono
deynta lagu leeyahay Soomaaliya taasina ay qayb ka tahay qorshaha horumarinta qaranka sagaalad qorshahan horumarka qaranka laba ajenda ugu muhiimsan dhimista inuu poverty dalka oo hoos u dhigo economic development wax la dhaha ama wax la dhaha horumar dhaqaale inuu ka shaqeeyo labadaas ugu waaweyn warbixintii ugu dambeysay ee sahanka miisaaniyada qoyska Soomaaliyeed waxa lagu soo saaray 69% ayuu ahaa poverty marka laga hadlaayo rate oo hore u jiray lan horeenta Russia wasiirka maaliyadda 684 million ayaa laga soo oo ku dhawaa 700 million ba laga dhaafay oo dood badan iyo negotiation badan laga galay arrimahaas oo dhan si markii deynta naga la cafiyo December inaynan meel cad la soo fariisanin oo dawladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay sideedii si ka fiican u sii hana qaado loona guuleysto shaqooyinka nasugaya waxaa la dhaa post hibic asagana uu address garayn doona sanadka soo socda ee hadda noo dhiman ee qorshahan ka dhiman 4 bilood dhiman iyo sanadka soo socda waxaan ku address garayn doonaa programyada ee qorshaha horumarka inuu feed gareeyo address gareeyo qiimaha ay leedahay dalkeen in post hibic maxaa u baahanahay governance-ga iyo tax-ga canshuuraadka in la balaariyo iyo maxaan ku dhahaa investment-ka dalku u baahan yahay iyo lacagaha hadii aan helno oo aan guarantees ka ahayn dalkeena meeshii la gelin lahaa inuu diyaarsiin ee public investments sidoo kale waxaan rabaa markii inaan ku soo gabagabeeyo Ilaahay baa mahad leh in sanadka dawladdan dan qaran ay joogtay arrimaha hortabinta u lahaa dadkeena ee naftooda taabanayay ee culaysku ahaa oo aad ogtihiin marka nimid in abaaro xoog leh dalka ay ka jireen ee dad badanna macluul qarku u saarnaayeen qorshooyinkii dawladda hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Ra'iisul Wasaare Hamza in abaartina laga nabad galay qorsho fiican laga sameeyay security amnigana wax badan laga qabtay Zakariya Ahmed Muuse TV Shabeelle